بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وناكسن نبدا وديال كوسو دوادا وركا علاندون قدبدا اوغوا وين اد وركيناد كو داودونتان وها كميدا شخصيغا نقونيا تاليها بوليس كو سومالييد او اسكو وافقاي iyo jeneral xijaar oo kulamo sagootina ka wada iskool boolisiga xamse abdi barre oo shaaciyay halis weyn oo soo wajahday dhismaha laamiga isku xira muqdisho iyo jowhar iyo umar finish oo lagu soo eedeeyay inuu lunsaday lacago lagu talagalay injineerada turkiga ahmed maxamed salaam ahmed madobe oo la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaal dalka carabta iyo xasan sheekh maxamuud oo safar ku aaday kismaayo iyo xogo hoose oo sheegaysa in dowladda xasan sheekh maxamuud ay damacsan tahay qorshe meesha looga saaray axmed madobe natiijada doorashada kenya oo maanta lagu dhawaaqi doono qodobadaas iyo waxa nagu soo kordhaya daawad doontaan balse markii hore daawad yaal idinku mahadsan subscribe noo saara gambaleelka aad furatana waxay ka saacidaysaa inaad noqotid qof koowaad ee hela xogaalkayna soo dhigno lagta wad muuqaalka saartana waa inoo dhiirigelin waa hagaag isku soo noqod wanaagsan xoga la ogaaday ayaa sheegaysa in xilka hoggaanka taliska ciidamada booliska soomaaliyeed la magacaabayo iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xilkaasi iyo shaqsiga loo raadinayo xogaan helna ayaa sheegaysa in taliyaha booliska loo magacaabayo jeneraal cabdixakiin daahir siciid oo laba jeer xilkan hore usoo qabtay jeneraal siciid ayaa la soo shaqeeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud iyadoo mar kale uu noqon doono xilka taliyaha booliska soomaaliyeed sidaan xogtan helna ay shaacinayso wararka kale ayaa sheegaysa in saraakiil kale oo loo raadinayo xilka taliyaha cusub ee booliska ee hogaami doona shanta sano ee soo socotaasoo dad badan ay leeyihiin jeneraal siciid horaayu ugu fashilmay xilkaasi sidoo kale waxaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliska soomaaliyeed loo magacaabayaa nuura xayir gaas oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka shabeellada hoose xoga hoose ayaa sheegaysa in ayaga isbeddel lagu sameyn doono taliyaasha ciidamada booliska degmooyinka markii la saldhigo taliska guud ee booliska madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u arka jeneraal saaciid mid kasoo dhalaali kara xilkan oo dheer jaro hor usoo qabtay waxaana la soo warinayaa in jeneraal xijaar iyo hoggaanka laamaha amniga ay ku guuldareysteen nabadgelyada guud ee caasimadda dalka dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa bixiyey xog cusub oo ku aadan dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka muqdisho iyo jowhar kaasoo xakood ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey xamse cabdi barre ayaa marka hore nasiib daro ku tilmaamay in dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka muqdisho iyo jowhar uu ku istaagay magaalada balcad ra-iisul wasaaraha ayaa sababta wuxuu ku sheegay inay la xiriirta amniga waddadaasi wuxuuna xaqiijiyey in la dhaqaajin waayay dhismaha laamigaasi sidoo kale wuxuu intaas ku daray inuu halis uu ku jiro inay gabi ahaan istaagi doonto mashruuca dhismaha waddadaasi oo uu tilmaamay in laba jeer ay soo cusbuunaatay wuxuuna intaas ku daray in dowladda maalgelinayso si loo dhammaystiro waddada isku xirta muqdisho iyo jowhar balcad meeqay noo jirtaa 28 kilomitir meelahaasi ayuu ku istaagay jidka waa la dhaafi laayahay amni darro dartiis ayuu yidhi xamse cabdi barre wuxuu kaloo intaas ku sii daray inaysan suurtagal ahayn in amni darro dartiis loo hakiyo isku socodka muqdisho iyo jowhar islamarkaas sababtay in loo qaato diyaarado suurtagal ma ahan in jowhar diyaarad ay u raacaan shacabka soomaaliyeed iyagoo aan baabuur raaci karin ayuu sii yidhi xamse cabdi barre hadalka ayuu ra-iisul wasaare xamse cabdi barre wuxuu ka sheegay munaasabad lagu taageeriyey oo ay qabteen beesha mudulood dhanka kalena xoga ee sheekh warbaahinta ayaa sheegaysa in hogaamiyaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uu xanuunsan yahay isagoo toddobaadyadan uusan meel fagaara uusan ka soo muuqan axmed madoobe ayaa markii ugu dambeysay 21 July meel fagaara lagu arkay kadib markuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha magacaabay xamse cabdi barre hogaamiyaha kaliya taliska ah ayaa bishii July lasoo dhaafay ku dhex kufay suuliga gurigiisa oo dhaawac ka soo gaaray dhabarka sida xogaha ay sheegayaan waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhabarka uu ka jabay ilaa warado kala duwan ayaa xaqiijiyey in axmed maxamed islaam axmed madobe markii hore la dhigay isbitaal ku yaal magaalada nairobi balse markaa xaaladiisa ay kasii dartay loo qaaday imaaraadka si halkaasi loogu soo dabay xaaladiisa caafimaad ma jirto wax war oo ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ee ku aadan xaaladda caafimaad ee axmed maxamed islaam axmed madobe oo hore usoo noqday hogaamiye ka tirsan ururka al-shabaab axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa dabyaaqadii sanadii 2012 ka qabsaday al-shabaab
مجرد تكد ليك اسمايو سقو وطا عيدما الدفاع كينيانا او كعاويي انو قبصد مجرد هاسي انتو مدحوين كاك اسمايو وحاكد عاي كوفسي لوجي سيحوين يدل قرشيسان او رالبك سيد ادياش عدقان كاك ناستدا يددك فرفرعون الو عركوه اني معارض كويين مامولك احمد مدوبي وقدام بنتينا وقتiga ايا عريرو كوا قدiga مدح بنان ادرشوين كي حدودها كينيا او لغسوغ يوكدو واقستا نتيجة دورشادة مدحتين مدع بري عيين كوهكتاي وقتي كما دنبايستاي دسور كو اقلان يوشا انت نتيجة دورشادة ايا قبسون تي سقالك بيشان اغوستو وكو بيغنيت تلادي لسو دافي سو جيدين تو قدا يكوهير عالمية ايا سو بحايا كواسو كوتان ايا دلقاد يدقنان انو قسوغ نتيجة نتيجة هرداعا او سو سار قدiga ايا موجين ساين اد سكودو يهين labada musharax ee madaxweyne oo kala madaxweyne ku heenka xilka ka sii dhamaanaya weel murhuuto iyo raisul wasaarihii hore Raila Odinga waxa ay soo taraya rajada laga qaabo in dhawaan la ogaadono natiijada la wada sugayo ee doorashooyinka madaxtinimada Kenya ee qabsoontay todobaadkii hore waxaana suurta galay in maanta galinka dambe lagu dhawaaqo natiijada gudiga doorashooyinka oo lagu dhaliilay inuu la raago natiijada ayaa sheegay in si taxadar leh uu hubin natiijooyinka iyagoo eegaya degnaan si doorashooyinka si cadaalad ah ugu soo dhamaadaan sanadkii 2017 ee maxkamadda ugu sareysa Kenya ayaa la laashay natiijada doorashooyinka madaxweynaha ee la qabtay sanadkaas iyadoo ku eedaysay gudiga inuu ku guuldareystay inuu si wanaagsan u hubiyo natiijooyinka shaacinta natiijada doorashada madaxweynaha Kenya ayaa sida la filayo u badan tahay inuu gudigu maanta ku dhawaaqo natiijooyinka hordhaca waxay sheegayaan in weli Ruto tartanka ku gaaminayo tirooyin sidaas u badan laakiin xogaha ka soo baxa wararkeena kale ayaad ku daawadoontaan gudaan daawadayaal waan igeyntaasa wararkii calan doon nabad galiyo.